madaxweyne ku xigeenka galmudug ahna ku simaha madaxweynaha Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shirka amniga galmudug oo shalay ka qabsoomay magaalo madaxda galmudug ee dhuuse Mareeb. Shirkan oo diiradda lagu saarayay adkeynta amniga guud ee deegaanada galmudug inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa kasoo qayb galay taliyaasha ciidamada militariga, nabad sugidda booliiska, iyo sektarka ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda galmudug. Madaxweyne ku xigeenka ayaa ugu horeyn warbixino ka dhageysay hoggaanka sare ee laamaha amniga galmudug, waxauna laamaha amniga ku ammaanay sida ay isaga kaashanayaan ka shaqaynta amniga. Sidoo kale madaxweyne ku xigeenku waxa uu ciidamada faray inay sare u qaadaan adkeynta amniga magaalooyinka galmudug inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xamdi Diri Cali, Soyaal TV, Dhuuse Mareeb.